Shiinaha ayaa salaasada maanta sheegay in ciidamadooda lagu qasbay inay qaadaan tallaabooyinka kadib markii askarta Hindiya ay ka gudbeen xuduudda adag ee ay la wadaagaan ee Himalaya oo ay rasaas ku fureen iyadoo ay jirto xiisadda ka soo cusboonaanaysa labada dal. Xiriirka u dhexeeya labada dal ee hubaysan ee nukliyeerka ayaa xumaaday tan iyo isku dhaca ka dhacay gobolka Ladakh bishii Juunyo 15-keedii oo lagu dilay 20 askari oo ka tirsan ciidanka Hindiya. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Beijing waxay ku eedeysay Hindiya dandaas military oo daran kadib markii askarta ka tallaabeen xuduudka ee gobolka xadka galbeedka maalintii Isniinta ay rasaas ku fureen si ay uga hanjabto saraakiisha ilaalada xuduudaha Shiinaha. Ciidamada difaaca xuduudaha Shiinaha waxaa lagu qasbay inay qaadaan tallaabooyin u dhigma si loo hanjabo xaaladda dhulka, ayuu yidhi fayeenka taliska tiyaatarka galbeedka ee ciidamada xorriyadda dalka. Bayaankan ma caddayn waxa ay sheegeen tallaabooyinkaasi aanba ciidamada Shiinaha ay sida oo kale ridaan rasaas digniin ah. Taliska militariga galbeedka Shiinaha ayaa sheegay in duulaanka uu ka dhacay Isniintii xeebta Koonfurta ee halkaasi. Taliyaasha militariga maxalliga ah ee labada dal ayaa ku yeesheen dhowr wareeg oo wada hadal ah si loo dejiyo xaaladda taagan. Anugusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahee run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal. Bishii oo dhan $7 oo keliya, oo keliya, oo keliya. ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Tayo waa telesom.